ilaa iyo 10 qof ayaa ku dhintay tiro aan la xaqiijinayna way ku dhaawacmeen banaanbax iyo rabshado isu rogay oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Iran sida lagu faafiyay telefishanka wadankaasi rabshadahan ayaa wali soo socda xilli madaxweynaha wadankaasi Xasan Ruuxaani uu deganaasho ugu baaqay dadkani mudaharaadka sameynaya madaxweynaha ayaa sheegay in aan rabshadahan loo dul qaadan karin balse waxa uu qiray inay dadweynahan ra'yigooda cabiri karaan banaanbaxayaasha ayaa socday habeenimadii iyadoo aanay booliisku isticmaalayaan suunta dadka kaga ilmeysiisa waxayna inta badan banaanbaxyadani ka socdaan magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Iran iyadoo ay guud ahaanba banaanbaxyadani ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi waxayna noqotay kii ugu ballaanatan iyo intii ka dambeysay 2009kii banaanbaxii ugu weynaa ee ka dhaca wadanka Iran banaanbaxyadani ayaa ka dhashay sida la sheegay duruufo dhaqaale oo adag oo soo wajahay shacabka wadanka Iran waxayna dadku dalbanayaan in awooda laga xayoobiyo madaxweynaha wadankaasi Xasan Ruuxaani balse ma jirto wax hoggaan ah oo ay leeyihiin mucaaridka wadanka Iran madaxweynaha wadanka Iran Xasan Ruuxaani ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ku eedeeyay inuu yahay cadawga wadanka Iran kadib markii madaxweynaha wadanka Mareykanka Mr. Trump uu Iran ku eedeeyay inay caburiso shacabka wadankeeda waxa xariir Maxamed Kowsar Star TV Hargeysa.